waxaan doonayaa inaan ka hadlo wax kale maahan. Waxaa sida aan la wada soconno, magaalo madaxdu waa muraayad, muraayaddaasina waxaa laga dheehan karaa sax iyo khaladba. Haddii wanaag ka jirana, wanaaggaasi wuxuu u gudbayaa intay magaalo madaxda u tahay. Haddii xumaani ka jirtana, waxay u gudbisaa intay magaalo madaxda u tahay. Tusaale ahaan, haddii dowladdii dhexe oo milatariga Soomaaliya ay burburtay, dhibaatooyinka ugu badan ee dalka ka dhacay waxay ka dhaceen magaalo madaxdii Muqdisho. Haddana wixii Muqdisho ka dhacay waxay ku suntanaayeen 17 gobol ee Soomaaliya. Maadaama ay marka magaalo madaxda ay noocaa tahay, hadda magaalo madaxdan Puntland ee aan joogno ee Garoowe, aeroportka oo kaleeto, waxaa ka jira khaladaad badan oo aan dastuuri ahayn, oo aan miisaaniyadda dalku leeyahay aan ku jirin. Tusaale ahaan, kharashaad badan baa waxaa laga qaataa dadka oo lagu dhibaa meesha, hadday tahay kuwa baxaya, hadday tahay kuwa soo degaya, labadaba, hadday tahay gaadiidka gelaya magaalada oo gaadiidka magaalada ka taga oo airportka gelaya, lacag lagu sheegay la yiraahdo waa backing oo $2 baa laga qaadaa. Anigaa la iga qaaday oo bixiyey marar badan, dadka kaletan saasoo kaleta looga qaadaa. Lacag la yiraa $20 oo security system baa lagu qaadaa, oo aan miisaaniyadda ku jirin baa saasoo kaleto la qaadaa. Lacag la yiri nadaafad iyo dhirayn baa lagu qaadaa, oo min $3 baa la qaadaa. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay khaladaadka jira oo u baahan in la qabto. Cidda la doonayo inay qabato wax kale maaha. Systemka hadda cusub oo hadda 3 bilood jirsaday, waxaa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan, oo ay waxaan dastuurku ogoleyn oo miisaaniyadda ku jirin ay joojiyaan oo ay sharciga waafajiyaan. Cidda kaleeto oo laga rabo inay qabataan war baarlamaano. Iduguma waxaad baarlamaan u tihiin, kalfadhiga gunnada aad qaadanaysaan iyo mushaarka yarka oo billaha aad qaadanaysaan, shacabka aad matashaan waxaa dhibta ku ah inaad ka hortagtaan oo xalisaan. Ma waydnaan mas-uulka ahayn oo xildhibaanna u ahayn oo wakiil shacab u ahayn? Waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan inaad ka hortagtaan, oo waxaa la wixii dalkan iyo dadkan dhib ku ah inaad wax ka qabataan. Haddii aad wax ka qaban weydaan, haddii goor aan goortaan ahayn oo aan wax la qaban karin, ayay imaan anaysaa. Oo marka waxaan leeyahay xukuumadda cusub oo dani madaxweynaha ka yahay, madaxweyne ku-xigeen Axmed Garaash uu ka yahay, baallahooda wasiiraduna ay jiraan, waxaan leeyahay horta hawsha wax laga qabto. Xildhibaanow idinkuna kaca oo taga, oo cilmi baaris sameeya, taga raacraac arka, markaad aragtaana go-aanka soo saaro joojiya. Waxaas dalka iyo dadka dan uma ahan, waa maslaxa darro, boob baa muuqda, la sharciyeysanayo loomana baahna. Waxaa kale oo jirta waxyaabo kale oo ku yimaada fulin la-aan. Maxkamaddu kiis bay gelaysaa, kiiska maxkamadda ay gasho maxay dacwadda u furaysay, ama ciqaab ha noqoto ama madani ha noqoto, hadday wax fulin karin. Waxa fulin la-aanta u yimaado aan idiin sheegayo wax kale maahan, waa hadda kufsiga kan la sheegayo oo noogu filan ceeb wadareed iyo ceeb gaarba noogu filan. Wuxuu u baahan yahay oo wax laga qaban karaa oo looga hortagi karaa wax kale ma ahan, iyada oo kiisku waa cad yahay marka uu dhaco. Horgeynta in boolisku ay dadajiyaan, dabadeedna gungaarka ay gabagabada ay raaciyaan, maxkamaddu hore ay ka xukunto, isla markaana xukunka iyo xukuumadda iyo fulintiina ay isdaba joogaan, waxaa khalad ah in la yiraahdo. Waa arkay saxaafaddu markay weydiiso hay-adihii ee fulinta, waxay oranayaan baaris baa socoto, baarista ka hor dhici mayno. Waa khalad, waa cimri dheeraysi. Kiiskii baa loo cimri dheeraynayaa, mid kale oo dhici doona la fududaynayaa. Maxaad baaraysaa? Waxaa la baaraa waa waxaan caddayn, laakiin wax cad waan baarayaa ma noqon karto, yaa justification ma noqon karto. Waxaa loo baahan yahay war waxyaabahaas oo dhan waa badan yihiin in laga hortagaa loo baahan yahay. Uma baahna dalkan, wuxuu u baahan yahay system, wuxuu u baahan yahay wanaag. Haddii la sameeyey weli dantii ay shacabku ka lahaayeen oo maamulkan u samaysteen, weli waxaa la moodaa
weli in ay meesha u socdaan ay gaarin taaso ay sababteeda tahay madaxdi iska dambeysay oo kala bedelaysay systemka iska bedelaysay ayaa mid kasta dantiisii ayuu wuxuu ka hormariyay dantii guud oo looga baahnaa in isagu uu ku shaqeeyo waxa kale oo ayan ku shaqeynayn war maxaa heshiiska loo qortay heshiiska markaan leeyahay waa dastuurka waxaa loo qortay ninka xilka loo dhiibaa markuu hadlayo isaga inuu ku hadlaa la rabaa markuu wax qorayo isaga inuu eegaa la rabaa wax ka qoro oo ay referensi u noqoto haddii marka aan lagu dhaqmayn maxaa lacagta loogu bixiyey dastuurka la qorayo maxaa waqtiga loogu lumiyey qaaliga ah waxaan leenahay war waxaan leeyahay oo tala ku bixinayaa waxyaabahaas oo dhan oo khaladka ah shacabkuna ha ka hadlo cidda shaqada haysa oo loo igmadeena dib ha isu saxdo danteen ma ahan waxaan ku soconnaa waa dan darro boosha meelaha aynu ku dhacnay oo soomaaliya meesha ay taal sharci darada a keentay haddii aan sharci darada laga waantoobinna bohol ka sii xun baynu ku sii dhacayna arrintan lacagaha daroonka lagu qaado oo kare ee tan baatanka iyo tan nadaafad iyo dareenka iyo tan dulcan imaanka intaba baahiyo jira baa keeniba ay dowladdu leedahay marka waxyaabaha ay khalad ku tahay maxaa kamid waa mahadsanta adeer miisaaniyad baa jirta hadda iyaan dhaweyd baarlamaanku ansixinayay ama qolyihii ka horeysay ba miisaaniyaddaas ayay kolley foroxambar ahaan ay ku dhaqmayeen midna foroxambarkii bayn ku jirin haddii tusaalahaas ay ku jirto sharci way ahaan lahayd qaabka ay ku baxdaana isagana waa la dabageli karaa laakiin maadaama ayan wixii ku jirinin dastuurkiina uusan fasaxayn miisaaniyaddiina aan lagu darayn taasay sharci darro ku tahay adeer